Bismillaahirrahmaaniirrahiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti waxaana wanaagsan guud ahaanba saaxiibayaal meel kastoo daafaha caalamka iyo dalka gudihiisaba nagala jaan qaadasaan. Halkani waa xarunta wararka ee telefishinka madaxa banaan ee Star TV ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimadda dalka Soomaaliland. Waxaana la soo gaarayaa intaan idiin soo gudbin jirnay guud ahaanba war waxaan idinka haynaa arrimaha Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Haddii rabbi idmo, waxaan idiin warrami doonaa anigoo ah Xariir Maxamed Koosaar. Qodobada wararkayga ugu dooroona waxaa ka mid ah: Ra'iisul Wasaaraha Dowladda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa ka hadlay qorshaha deyn cafinta ee Soomaaliya iyo sidoo kale xiriirka ka dhexeeya ganacsatada Soomaaliya. Waxaan warbixinadii ka diyaarinay wariye Maxamed Muuse Jaamac Xaldoor oo ka mid ahaa baaxadda telefishinka Star oo habeenimadii xalay ahayd magaalada Hargeysa ku soo bandhigay tabaabulshihiisii hirgalay. Walaal lagu dhisayo masaajidka Bilaal ee ku yaala magaalada Jowhar ayaa ka socda gudaha magaaladaasi. Shacabka ku dhaqan magaalada Madheer ee Waqooyi Bari dalkaasi Kiinya ayaa bilaabay inay ka barakacaan deegaankaasi iyadoona ay sabab u tahay colaado ka jira halkaasi. Dalka Itoobiya waxaa laga xusay dagaalkii 1977-kii dhex maray ciidamadii Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Ku dhawaad 4 askari ayaa ku dhaawacmay qarax lala beegsaday safaaradda dalka Mareykanka ku leeyahay waddanka Tanzania. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu dooroon ee daawan doontaan. Qodobadaasi iyo kuwa kale faahfaahintooda intaynan u gelin, kusoo dhawaada qadar xayeysiisa.